shir looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya ayaa laga daafuray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee Jubaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudobe ayaa daafuray shirka, waxaana shirka goobjoog ka ahaa wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Xasan. Shirkan ayaa waxaa maal gelinaya midowga Yurub, waxaana uu socon doonaa muddo dhowr cisho ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo shirka daafura ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay mashruucani. Barnaamijkan maanta daafurayna wuxuu dan u yahay jiritaanka iyo dowladnimada Soomaaliya. This event we are launching today is very crucial and important for us, and it's also crucial and for the general Somali general and specifically Jubaland of Somalia. Wuxuu yahay waa arrin muhiim u ah Soomaalida marka la helo systemkan inuu shaqeeyo oo gacanta dowladda maro, yani systemka maamulka gacantiisa uu maro, waxaa laga heli karaa faa'iidooyin badan oo dalka iyo dadka wax u taraya. This program is hugely and massively important for the Somali people. If it's handled properly and if by the federal government of Somalia and the federal minister of Somalia, it will be hugely beneficial. Waxay tusaysaa ka go'naanshaha deeq-bixiyeyaasha ay ka go'an tahay dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo xooggan iyo inay isku taagto lugaheeda ayay taasi aasaas u noqonaysaa. This program is also a testimony of the commitment of our international partners to ensure the rehabilitation and the restructuring of Somalia. Waxay sameynaysaa isku xirka dadka iyo dowladnimada. It also connects the Somali people with the system of governance. Waxay gundhig u tahay kobcinta dhaqaalaha. It's also fundamental for the economic recovery of Somali people. Waxay saldhig u noqonaysaa sareynta sharciga. It's also on the basis on which the system of law and governance can be built on. Waxay kor u qaadaysaa doorka haweenku ay ku leeyihiin shaqada iyo shaqaalaha iyo waddanka wax soo saarkiisa. It also enhanced the role of women in the civil society and the system of governance. Waxay keeni kartaa marka u dambaysa waxay keeni kartaa marka u dambaysa isku xirnaanshu inay keento deegaanka isku xirnaanshiisa iyo iswadaarsiga dalagyada oo beeralayda iyo xoolaha isku xirnaada. Ugu dambeyntii ayaa waxaa shirka soo xiray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qayre Maxamed Geele Xasan, warka telefishinka caalamiga Star, magaalada Kismaayo.